يونايتد نيشنز كوميلهين يوروبيين كانوا كوميلهين وصورتقال إن الشخصيات كم قعابين لو ما قعابين لكن حفيز بعض الربا شنقف كشقيان تربا ويران أو كل دول أو كهول قرار معها اعتراف رادين تا يبروموشن كسومالا انت انا نقول جاي ملهين انت انا نقول جاي ملهين ملاينو يلام مركا دي يعني ما بقى هبا ان بريوريتي معها بس بيدنا السياسية بريوريتي معها ارنتن it's not priority it's not the top of the list معها حسينو بلا ديك هذا top of the list معها مركا top of the list وحاها ان وينو وناكسيني بكورنيا ادبنو في عنا هاي ان مقران السعيد ان نقوى ناكسيني مجرتو وحوال بايو انو يسوف لنا هاي برواق انو كتر ها وحبا انو قمان مقنا مركا محمد حاشي الله شاكي ستغرسيو عبد الرحمن الرئي وحي كورنيا وحبا انو قمان مقنا افرتو وان نايس تامي ادري من ادو ما يوضح ان يواري مربا واحد احدها مقام سر مقام سر يقصتك اتكلها الى معاهد محاد سيوه هذا لضع جيني كاسد وحان دي مارك مركا واحد تاشك تحاضر ادري مش عف عاشو ها واحد سودو وين يا امي كنوض ما سنتها جديد سودو اتاد مغلس ها جديد ما يمغلس ها President, the mother Catrissana, the president of the 1972 was the other شال واحد لطه تعرسو ووإسكسو أرسل دشك تبع شخص إنه هم كرتا لكنه هن كاره يعني تطبيق كان صومالي ده هو عسكري بيراعيد كل يدو حوي إسلام دينتي سوى إسلام نحوها دي ما هكرة تناقضت كما طبعاً أو كوا نحوها قد ذا كريستان كي يدور لها كدول دي ما هكرة معها مرك عسكري هنا أمد دي سيول الحرية وحامس كفصوصنا يا عسكري وحقيقي شغل مكيمين شغل وحو قبع أيو عسكري هنا قبع هذا سوكو وانا واسلام بانكولي. And Mr. President, مادام شقفة ربضان او عروسي اي دوشة كاسا عران تاي مانتا. وقت قوو فلان ميادو هايستا عرور تادا اي حاس كادا. وحان فلا يهينا دو اوضو ورمسؤول كدل كاسا عران كسوكو مسؤول اعلى ديد باقصا عران فاملي قايا مسؤول باقصا عران سيو قود التاينا دي لديو. هذا الكاسو عشاد الكاسين السعوتو. عرور تايدا ايو حاس كايق وحانو شاقي مركي ريفوشن كان سميني waxaan sheegay muddo dheer baanso dhaqaalayne soo na tabacayay waxaan moodahay sidii habkii hab ugu wanaagsan inaan ku soo tabacayo waxaan ku idii maalinta wixii maanta ka dambeeyay carruurta Soomaalida oo ma wada shaqeynaya ee kaliya idin shaqeyn maayo marka wixii aad iga baahan tihiin idin la diyaar baana laakiin raaci inaad ku filaato marka u badato bishii laba goorba u taga hadii kalena oo hawshu idin uma tago laakiin sawirteedu waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay iyadaana ku shaqeynayo iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed aanu shaqeynayo mar badan oo hadeed danahooda oo la midkayga ah khaaska ah shakhsiga ah aan hadeed wixii talaa iyo wixii taageera aan taageerana waa jira laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan wadanka iga saaran ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed Mr. President, intii tawradu ay dhalatay ee xukunka aad la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay mas'uuliyadda ku saaran ay badatay noloshaadii sidee bay isu beddeshay? Waan rulow noqdo, jaale waxaan oran karaa shaqadu way igu korodhay, waana igu badatay oran karaa. Marka rulow noqdo oo waxa dhici karta inaan hameenkiina seexanin marar badan maalintina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta. Laakiin haddana waxaan moodahayaa waxaan u shaqeynayaa siyaasad bare oo su'aalo badan la weydiinayo su'aalo badan 1972 way labiyo toddobaadkii wax kale uga ma jeedna waxaan uga jeednaa wax la yiraahdo accountability iyo mas'uuliyadda ee madaxda saaran waxay tii madaxdu inay saxaafada la hadasho oo si magaranaysa professional ah oo haduu eeb ku roon yahay ee magaranaysa madax banaan in madaxda loo wareysan karo oo hadalka ay ku hadlayaan uu record ka galo oo dabeytana uu transparent noqdo wixina ay noqdaan official ay noqdaan si official laakiin madax maanta Soomaaliland joogta waxay leedahay nala ma wareysan karo in la wareysana ma aha inaan waramana xaqna loogu ma laha waa su'aasha meesha taala wax weeye hadaba yey u shaqeeyaan
يا accountable ويهين يا مسؤولية ذيك سهران تحي مياني مسؤول مسؤولية دا اي شعبك عيوها يان ميت كم اذا انا هين ان اي شعبك حالات دا دلك اي هلك او مريو ان اي وقوة الرمان اسلام مركز ان كورسيقان اي دوني يا كايانا وحوكو قبتي ان وحلقو يديو كثوص تعودانا وحوكو قبان ربو يا قابك وحوكو قبان اي ان لقو يديو مياني واتف هين سعافة سهران ان عرما عين كاسو كلا عمر كاديبتو وعرما دادك انت بضان لفظت وايو وحي رفضت هاي انت بضان سياسيين تينا يا شعب كينا يعني يا هذا السوري شعب كينا واحد مودا سياسي كاينا يكون قيمة ايان ان ننتعليسي بوسيشن ايني كي استاقان قفكا ايني نعبهين ايني تعليهين انو لا قبيلي هاي اينا الله هاي مركا ما تشرتو مركا بيكتر كي أجود أقرن ما أشقذ قرن حيد إنه وقف توقف كان واحد يعني مسؤولية دي بالارنيد أسرعيدني كسياسي كع إن استجع قلت كل جيم الله شعب كيفان قيميني شعب كيفان قاب كأول حساب تمعي إن جديد فلو وندوهي إن ما تنتهي مخور الصو عن سامي واحد سامي سامي سام كأزي كامي شرط له سلام عليكم رح تابكاتي بعد السلامة أرتى إن إيشوين ما أنت ميسكي نصارن مهندو حوي ميديها مركي نقطه وحا important إن محلي لهذاي the freedom of the freedom of the press أما محلي لهذاي independent أما وصحافة مضح بنان أو كبعنيسة ديمقراطية إنما freedom of expression حلا يقانو سي مشا لغة هلا transparency accountability أذن وو هلا محل على الشعب أكون الحنيني مركا عقبات الهوينة شرتا وحوي وحان شرين rules of engagement أما وحان محل على regulatory محل على الوحو تشيو public أما editorial وحلو بهاي هي independent media or support بلان لسيه تاسو كينيسا إن محل على هذاي إن أي حريد إن لسميان سياسيين تا وريسي بلادن أو لو عيقليني الشعبي قاسي transparency أقوصو لحب حضوي عامينات دبطة تلكم أدامو يهي دل ديمقراطية تاسو كور تغيس وحامي censorship marka mayno hayna war saxaafadeed ama maxalay dhahday and media could sun regulatory or budget fiican leh or accountability sida lefty issue ruglu xamda isla la xisaabtami karo waxyaabaha ay publish gareeyaan sax shakhsi walba muwaadin wuxuu haystaa freedom of expression لكن هو ايا رجلت غرينة ايا لمتكا تاسو مراك قار كور لغها لجلي ساعتي ناشنالست اما وحيابو قارنكا تسوهر جيدا مراك قار كورنا حتا دلالكن هور مرسان وحذركيسين حزبية دا سياسة دا وكلا قيبسان conservative يا liberal views و media هالفت ديسا ايا مراك قار كور biased اما وقتاي oo aragti gaar ah u jeeya marka dalku xisbiyo kala duwan oo aragtiyo iyo manifesto kala duwan la wajahay laakiin shacabiyada si aan de propaganda iyo manufacturing yani waxa yaabaha la sameeyay media waxa weey manufacturing propaganda by consent يعني سياسي با يماني والا ورايسان ايا وحي سيبا بقل برابغاندا اللو تحيا كدبنا شعبي با لويدين ايا ان اي هالكاس كلاسو بحان عرقتدي يدو او مدمدو بغاني كوچيرو او وحيانو قيحنين او اسل حساب تندب او قفكن حتا ميريها قف دي credibility سالامت شعال لساريو on department of editorial lahayn or publish key iyo wixii uu publish gareeyay wax saaqan kareen marka anigu waxa weey
دولد اللفتي غيريا كانت بسي ان اي دستو محالي نهضاي ان ديبارتمنتي بجت في عنلة او دليلتا لسو سو بحيسا ان لغو حوجيو ان اي حالكا كفا إذيستان وحبر الشغيب ودي مركا قاركو الله بيغرانيا دلال كان دي بدها إيهاي ذهن freedom of expression كي يدى مرادية دا كوبعية إبليس كافي كشقية ما دامي سومالي لاند مرادية دا أي هرمودو تهي إبليس كان أفريكا هاي ذا أذو بالله منو حاج شراء لشقية وصحاف ذاتك وقابل سن كذينتا دموقراطية ديو transparency كدولة ديو expression كميريا مركا دليرتن يضعو دولة ديو لشقين يسو محالي لاغاية بجت في عن لسينا يو department regulated كرين يو شرعية دا كساب سنور صحافة ديوكا يو ورباهينتا وحلو بهين يو لشقين بلاغن ولو ذاك نحن نسا ملاحظونا they don't feel safe يعني ومضح طبق انا يصور حافلات كما دام هو regulatory system ان سيفي عنه كوبان كوبين انا جيرين propaganda machine يو manufacturing كسنتك لوغو هغو ادوينهن propaganda هاد سيدي election key Donald Trump اي روش مستعملين يو social media ها aad bay uga baqanayaan oo waxay tarnish kareenay sa reputation code iyo maxalliga ay siyaasadooda ay waqtigaas runyin marka aan waxaan aaminsanahay iyaga ayaa dhisi waayay system and the convene oo maxalliga ay transparency iyo transparency oo ka gaabiyay dimuqraadiyadda victimkii ugu horeeyay iyaga ay noqotay oo iyadii baa hadda ka baqanayay Ami u ka gooy miya ma damaystay ah wan so my go on in there usaa ha wan so dumay usaa ar saeed oo maalle kara abd aziz oo aad dhikarta abd aziz oo musabbi muxuu imo way space geopolitics muxuu imo way musabbi dhiga abd aziz musabbi hadaw key burcadtay waa okay horta dhigista aru waxan garan waayay turki ku xudeydeya rognish hada dhigista wuxuu ka dadeeyay european union rognishan ka dadeeyay ya ethiopia iyo adeeg in secretary state in east africa turku wuxuu ka dadeeyay his living around ya why i did kufa amikari waayeen inta dakhrada bugaagta turku go'dowa mesopotamia oo back then greek but right there yeah spain as a matter of fact the same so turku wuxuu dadeeyay recognition leverage to say turku wuxuu dadeeyay waatri leverage budeeyay wuxuu dadeeyay inuu ka qayb galo su'aashu saamayn abdii aziz ay su'aashu waxay tahay muuse biixii muxuu jiyo politics ka weeyma waayay ee uu halkan soo fariisay waa sidii tramo kale 1-1 for 2 hours uncensored well the musabbihi sawu xitaagayay am incumbent aniga maasharan garaya burcan tagaya burbaran tagaya illa waxa tagaya soolye sanad yeah so that is progress sawu xitaagayay can our politicians do like Trump for 2 hours uncensored 2 hours continuous conversation with geopolitics Africa TV can they do the Trump and Elon Musk style have you heard Elon Musk Trump conversation no but I heard this I heard Bush who said this either with us or with the terrorists here with them marka abd aziz oo siyaasiyinteenu maxaa keenay inay ka jawaabi kar waayaan su'aalo basic ah oo ay saxaafada warimo waayay sida geopolitics oo kale because of that ka u jawaaba ummada oo hadasha day qabiil bay ku yimaadeen qabiilkayga hadlaya I'm riding on donkey, yeah, or camel, and that's it. They're going to talk for me. That's the difference. So to marka waxaad leedahay mu baahnaa inay hadlaan dad baa hadlaya. La hawla wala quwwa illa billah. Of course. Marka sideeba marka loo helay imika hadaa eegto siyaasiyinteena, malaha in eggs accounts malaha majority godu
ملها فلوريست انترناشنال او اكاديميكا ماركيس ديوغو انستيتيوشن عالميه كقيب جليا ماركيس ديوغو سوماليلاند بروموت كرينيا ماركيس ديوغو انترناشنال فريندز له او عالم كلا خيريريا ماركيس ديوغو يو ان تي يوروبيان كيو اتلانتيك كونسل كيو ملها جوغه ان سياسيتين وحوين وا لوكال ملها فلوريست حتى هيغسن ملها geopolitics waa qaar badan ka followers badan marka man loodan kirin waa out of touch may waxa loodan kara the in touch with the reality reality ugu xitaagin yahay anaga dad baan noo hadle anagu ma hadle waxa lagu dooranaya waxaanu qabanayo waxaanu iyo ciidan marka maxay yihiin iyo yihiin maxay qabtaan iyo waxu qabtaan miyaan ahayn su'aal laga weydiyo mas'uuliyadda shacabka ee ay tunka ku qaateen public ay u baahan tahay inay kalmadda weydiyaan everybody that's what public yeah bad ma santay bal hiban soo dhoweynaya iyo ban ee hiban soo dhow in kulli ku dheeraan miisidaad ugu ban dabeytina ugu gudbi doona iyo farxaan hiboy bal imka markaad eegto egas halkan aynu joogninu ka hadlayno habeen dhowtoro waxa imi madaxweyne Trump the former president of the United States the most powerful country in the world een wuxuu soo horay 2 saacadood waxaanu bixiyay warbixin aan la controlin sensor lagu sameeyin laga baandayn laga isandayn hadal toosa oo dhinac walba taabanaya ayaa dhinac walba wax lagu weydiiyay arrimaha bulshada wax lagu weydiiyay arrimaha dhaqaalaha wax lagu weydiiyay arrimaha siyaasadda foreignka domestika in arrimaha China ta Ruushka Ukraine dagaalada caalamka socda arrimaha immigrationka een arrimaha healthcareka dhinac walba waa lagu weydiiyay wax 2 saacadood oo continuous ayuu fadhiyay space-ka fadhiyay oo aan laga shaandayn oo aan laga soo baarin oo toos u hadlay madaxdeenu highly likely iyagoo half an hour xitaa su'aalo la weydiinayo ma arag half an hour su'aalo toos la weydiinayo oo aan laga shaandayn marka in ma la oran karaa madaxdeenu waa out of touch dhinac kale waad ogtay Twitter-ka waxa jooga space-yadan iyo tweet-kan sameeya ama X-Prime kale ilaahdaaye madaxda adduunka dhan baa joogta waa halkii laga promote gareeyo siyaasadda caalamka laga jiheeyo madaxda the most powerful countries iyo the poorest country baa ka wada hadlaan inaga siyaasiyiinteenu kuma jiraan space-yada ma yimaadaan xitaa kuwa Soomaaliyeed ayaa ina dhaamo oo wadarkiisa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa laga wareysanayo arkii ka Kenya ay ruuto oo la wareysanayo wan arkay inaga wax weeyaa siyaasiin iyo musharaxiin iyo maxaan ku dhex xisbiyo iyo parliamentarian su'aalo dadka uga jawaabaya si franka oo obina arkimis waxaan isleeyahay way aqoon darro kama aha laakiin waa design waa loo design gareeyo maxaan ku dhex saas way weeftay maxay adiga kula tahay ma ku talagalba ma ka aqoonba ma bareerba way siyaasiinteenu ay u imo waayeen maxaan ku dhex xisbiyada Dasciido waan ku salaamay adiga iyo asxaabta kula joogtaba dasciido horta meel walba dadka waxba lagu daya horta siyaasiintan dadka ugu badan ay iska ilaaliyaan waa dadka lacagta ku dhoonayd gareya laakiin adduunyada kale wax kale ay inay iska iibiyaan tahay dadka shacabka ah marka de Soomaaliland dadkeeda shacabki wax badan ma dhimaan gareeyaan kama ba hadlaan dhibaatada haysata kama sheekeeyaan waad aragtay de adduunku intaa waa la ischarge gareynaya qof aan dee hadli karayni ma soo bixi karo waa in isdifaaca dadkan maxaa la yidhahdaa lacagta haysta qofkay maal gelinayaan waa inuu qof dee maraya noqdaa oo eg qof dee liider noqonaya inagase waxa weeyaan dee dadkeennaaban dhimaan garaynin waayo dibeytba ma jiro ma doodno leena xagga ay xamar horta laba qolo baa isku haysta aad isugu haysta marka iyagu way sarfaan dhulka isdhigaan dawadaga arkay siday taaka wax isu weydiiyaan halkana waxa la mariyaa halkana caynkana inagase waxeena waxa weeyaan cidi isma furfadho cidi kama hadasho dawadaga arkay maanta oppositionkeenu maalin kaliya dawladda la hadlay miyey jirtaa ma jirto wala aamusan yahay inanka gurujo mooye wax yidhi war MOU ga hal sabarad garay dalka la difaaca ma jirto dadkani dad bay meesha u fadhiya haday external forces tahay iyo haday internal forces tahay iyo haday ganacsato dalkeenoo lacag haysato tahay marka de inaga weeyaan marka de
arin kana soo wada ee gubaabinaysan dhalinyarada waa in ay dhalinyaradu madaxdoodu ay la ayden noqotaan madax u qalanta oo soo lagu qasbaa inay soo fariistaan meesha oo de ay independent maxaa la yiraahdaa spaceyadan hadii ay dhigtaa aanay jirin wadanka dhexdiisa inay saxaafadu hadli karayso dhuwa maxaa ka xiga saxaafadan space kan maxaa ka xiga inay taaka weydiyaan maxaa la yiraahdaa maxaa dawladdan sidan la tahay maxaa nidaamkan sidan la yahay lacagtani halkay martay maxaa systemku u shaqaynayay maxaa maxamed abiib boodboodaya dacid wax weydiinaysa ma jirto wax walba inaga aamusa inaga daaya dee sheekadaasunbaa socoto wax lays jaalant garaynayaaba ma jirto marka ninka siyaasigii waxaabuu ka baqayaa hadduu yimaaday spaceka inuu afartii odaya lacagta haystay uu isku diro marka aamustaasaayaa isaga loogu qaaday bcaus dadkiibaan dhimaanba garan dhimaanba ma jiro waar madaxweyneyaashana noo yimi arday fit arday articulate arday smart laba laba ugee waxaada cidma weydiisa marka halkaas inaga ka gaabinayna inaguna waxaynagu gaabinaynaa waxaweyaan dee waxa weeyaan dee wa culture laynagu aamusa uun mooyaane de waynaynu culturekan ka soo baxna oynu isdifaacnaa oynu weydiinaa dhimaan garaynaa in laynala hadlo ibi salanka weydiiye haddii iminka laga bilaabo dadka u dhashay somalilan ee jooga soomaaliya ay kasoo baxaan maxaad ku darnay soomaaliya inay kasoo baxaan kuwa soomaaliya jooga macnii dadka beenta inagu matalay dee waa waxyaabaha aan la isweydiinin anagu la yaabannahay maalin walba la yaabannahay inu leenahay waar haddaynu xamaris hayno dee sida south korea north korean kala noqonno waar haddaynu jabuutis hayno waar wixii jabuuti u xaglinaya halayska dareeriyo dadan xisaabta kiiba ogbalaynagu tarlade anigu waxaan ku tari lahaa systemkana dhundhum dhulka ha la dhigo systemkani waa system laynagu khiyaameeyey ma fahmayno sidaa kaa switzerland aynu qaadanno intaa ka horeysana dowladku meelgaadha samaysanno waa change baa loo baahan yahay nidaamkan waa laynagu khiyaameeyey nidaamkan loop holis buu leeyahay nidaam aynu fahmayno dadkeenan masaakiintii ma aha deiska xoolo dhaqatada u badani waa wax laynagu marka waxawey nidaam direct rule aynu u baahanay direct democracy marka bal halkaana ha loo baydho laakiin sidan inaynu sii ahaano saddex iyo soddon sannadood mid ha haddaynu may waa runtaa hiboy laakiin waxaan doonayaa bal inaynu magaranaysa xoogaa yaro dul istaagno arrintan ku saabsan siyaasiyiinteenna maanta siyaasiyiinteenna haddaad dib ugu noqoto taariikhda lixdamaadkii markii aynu soomaaliya ku biiray toddobaatanaadkii saxaafadda iyo siyaasiguba way hufnaayeen intan ay maanta yihiin way ka hufnaayeen runtii obinna way ka ahaayeen maanta siyaasaddeennu waa isolated iminka somalilan haddaad eegto siyaasiyiinteennu international engagement lama laha xidhiidh caalamiya ma laha kuma xidhna ma arkaysid siyaasi somalilan oo dibadda ka ololeynaya weli ma aragtay xirsi xaaji xasan oo dibadda ka ololeynayo somalilan ixtiraaf bay raadinaysaaye somalilan ixtiraaf u raadinayo dibadda ka ololeynayo dalal tegayo oo kolba waddan ka degayo asxaab maxaan ku yidhaahdaa caalamiya somalilan usoo jiidayo xidhiidh caalamiya usoo jiidayo institutiono iyo waxaa jira adduunyada think tank iyo maxadiyo cilmi baariseed oo caalamiya oo la galo ninba maalin dhawaytolaan la sheekaysanaya hiboy aad iyo aad iyo aad iyo aad buu aan runtii uga fajacay hadalku igu yidhi wuxuu igu yidhi marka aan hargeysa tago yacni waxa weeyaan waxaan filayaa ama aan filayay dee inaan ma garanaysaa dad lasoo xulay oo maxaan ku yidhaahdaa aqoonyahana oo su-aalala diyaara in dee lay geeyo oo ma garanaysaa haddii weba ku roon yahay dee macluumaad aanu isweydaarsanno in lay geeyo dee waxa laga geeyey buu yidhi maxaan ku yidhaahdaa xaflado iyo meelo laga heesayo iyo waxyaabo noocaas ah aad baan u yaabay buu yidhi wallaahi waan yaabay buu yidhi ma garanaysa positionka marka somalilan dee foreignkeedii boloskigeedii oo dhan way fadhiisiyeen midda kale adduunyada egas halkan aynu joognaa laga maamula madaxdii adduunka most powerful countries halkanay ka hadlayaan waad arkaysay trump laba saacadood oo isdaba jooga ayuu hadlayay ansansar laga shaandhaysiciido waa runtaaye siciido waa runtaaye halkaa iminka aynu ka bilaabno haddii aanay madaxdeennu siyaasadda inagala hadlaynin
out you go madaxweynaha waxaynu ku dhiri galina hakala diro baarlamaanka dad kala soo doorto hakala diro kuwan kuwan ma inay noo fadhiyaan ma isaga leftigiisuna waa inu hadla hadaanu hadli karayno meesha barneeya oo dawladku meel gaar ah dad hadli karayaan u yeerana intaas aanu ku talin la abmay wada marka wayn kursiiska la furo sama dib looga doodo sama bal waxaan soo dhaweynayaa ortigaas siciido sikaas siciido in dib looga doodo sama yaa ka doodaya ya furaya waxa ka doodaya national dialogue waxa kanoo inaga ka doodayna dadkan ay imanaya ma qolo qof waliba dad ka soo baxaan miyaanu nolayn soo nagan hadlayna sida aanu hadlayna dad u hadlaya hal keenade oo qualification nice orta qodobka Cabdiciis oo qodobkan aynu ku taagnaano doodu halka ay taagan tahay inaan ka kaxayn Cabdiciis doodu waxay taagan tahay oo target bay leedahay doodani targetka doodani waxa weeye way siyaasiyiintiinu saxaafadda madaxa bannaan sida spaceskan agas ay uga hadli waayeen siduu taramo hadlayay xirsi xaaji xasan muxuu ula hadli waayey geopolitics africa muxuu ima waayey anigu waxaan dhegaystay ninkala faisal carow ka hadlay space somaliland la keenay it's recorded that's all I know like he's aanu maray faisal ninku soo dar nin kale ma aragtay oo ka hadlayo faisal ahayn muuse biixi ma aragtay xirsi xaaji xasan ma aragtay cabdiraxmaan cirro ma aragtay maxamuud xaashi ma aragtay ragga maanta siyaasadda soomaaliland ugu tunka weyn miyaad aragtay iyaga oo si franka oo opina su'aalo loo weydiinayo for 2 hours sida imika trump oo kale loo wareystay aan sansar iyadoo aan laga shaandhayn oo aan laga baarin oo aan ma aragtay siciid horta dhegayso horta midba ku sheegayso this is where it goes hadii imika dadka reer Soomaaliland u dhashay imuqo jooga Soomaaliya laga soo dareeriyo maxaa dhici lahaa siciid hadda I'll take that conversation to another level please that's not our conversation kaynu halkaynu ka hadlayna maaha dadka Soomaaliya Cabdiciis waxaan ka hadlayna wax la yiraahdo labadaasay waa accountability iyo transparency waxa weeyaan ninka siyaasi waa inuu accountable noqdaa shaqadiisuna iyo waxa ka soo qabanayaan waa inuu transparent ahaado ay cadaadaan marka ninka lagu yiraahdo xirsi xaaji xasan gudoomiyaha xisbiga wadani maan arag isagoo saxaafadda si madax banaan u hadlay frank maaha inay yaro loo yeeray xaflad inaba ciyaal ka qalin jibinayaan ama meel caruus laga ciyaarayo hadallo golofuulo laga leeyahay ama inama qalin jibinayo jaamacad ciyaal ka baxay hadallo laga leeyahay golofuul ama buug la soo bandhigay arrimaha xasaasiga ah ee ummad baa la hoggaaminayaa ummadan hor yaalla waxay leeyihiin xisbi baanu nahay iyagoo si ma garanaysa opina oo madax bannaan oo maxaan ku dhahdaa in aan sansara oo aan maxaan ku dhahdaa in hadal laga shaandhayn oo laga soo bandhayn si madax bannaan u hadlay sidii taramulo hadlay Elon Musk maanti dooyto loo kale miyaad wali aragtay midda kale miyaad aragtay iyaga oo international political engagement la sameeyay I actually have listened to that waxaan mikrofoonka u dhiibayaa farxaan soo dhow farxaan soo dhow assalamu alaykum waan ku salaamay Saciid iyo asxaabta kale ee jirta space-ka waa su'aal wanaagsan oo loo baahan yahay inaan siyaasinta Soomaaliland la hadlaan shacabkooda marka sida hiba shaqtay baan ku raacsanahay inaanay jirin accountability iyo waxaan u maleynayaa taklana baqasho jirta barigii Soomaaliland madaxweynihii wasiirada horfadhiisan jireen Soomaaliya markay soo noqdaan badalkii jirin madaxweynaha ba wasiiradiisa la hadlaya shacabkiisa oo u sheegaya waxay kala hadleen waxay kala saaxadeen waxa hormaray warka waxaanu ka jirnaa Soomaaliya marka taan laftigaa waxa ku cadeynaysaa inaanay jirin wax accountability la yiraahdo baqashay shacabka ka baqanayaan ma waxay diideen runta inay u sheegaan shacabka Soomaaliland ma jirto takalaymikaan la waxa takalayaan la yaabana waxa wajiga wasiirka arrimaha dibadda halkuu ka dhacay dulkiisi iyo dakhdiihiisi baa waxa ka hadlaya wadamo kale seenacbay ka hadlaya oo leeyihiin baa waxa la siinaya Ethiopia ma waxa bixinaya Xasan Sheekh muxuu hadlayaa aan baareen baa waraaqad soo saaray madaragtay farxaano arinta meesha taala waxay tahay imika waxaynu ku joognaa wax la yiraahdo global village adduunyadu maanta waa digital halkan aynu ka hadlayna laga wada hadlayaa madaxweynaha ku jirin ma jiro kuwa boqortooyada ah kuwa dimuqraadiga kuwa socialistka
عيدا كتيرين مترتو ماشان اينو فردينينو قادلينو من وحوية العالم كسياسيين تا عالم كوحي اللي انجيجمن انترناشنال انجيجمن يبوبليك انجيجمن بوي اللي ينو سياسي دو دو قدها اي سياسي